تلقيقة هرقاريسة سيدين أميغو باقا وانينت عيدي إلكشن غو إمادا غولة تغيا لكن إنتي كلا تغيينين و ويدا جوغي دونتو و هداي ننتان إسحابالاين و أمك مركا كوراها و دعايو من والبا من بو كهلا و نكو ربو أيو دورنا مركا محان نيغو أكيدا نيغو أتكينا إن أدو رشيدينا تيدا ربتين أوهدتين من كان ربتين أدو رتين إلا إذن إسحمين إسعين أنا إذن إسريحن واحد دكا كالجينا أن إذن كل أقلين باقا سيتو محمد جرا انت ربطو اياك على الدورة شدا مال الا ماشي تغان مالك اي حلان ان اي كهلان سيدي امانكا لو دوفي ما همنا عن كنت اغان لها الحزب دا جوبيلي لا اداد اركتان منفست الهابين هوري waxa ay aad qolays u saareysay sidii amaanka loo ilaalin lahay iyo sidii ummada Kenya loo midayn lahay amma kala dadkii kuraasta magacaas ku taagan xisbigaas daan lahay taaseeto ayaa nigu adkaynayna mid kale maanta beeshi walaalaha xubnaha la kulma sagaasha la food oo xubnaha ayaa la kulma aad iyo aad ayaan mahad ugu celinayaa elekshanka hadda soo dhaafay si caadi ah siyaa caadi ahna ii doorteen way ku mahadsan yihiin maantana waxay iga ballan qaadeen inay haddana i dooranayeen ay ii hoogan yihiin oo ma aragtaa ay ayaka ay qaadeen kelima ahe beesha dhexdeedna ay geli doonaan ay kura ay iga raadin doonaan marka iyakana waay mahadsan yihiin intaasoo qabiil oo gaaris maanta degan qariibo labaatan waan is aragna waan arka aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsana ay qaabilaan iyo ballanka ay qaadeen in ay amakida xisbigaynaba ay la dooran doonaan haddana waxaan xasuusinayaa in ay saaseto ay ku adkaystaan annaku waxaan ka shaqayni doonaa midnimada tolka iyo ammaanka iyo horumarista shukran maxaa lii sheegay in saddex nin oo dambi gelin tuhul un lagu qabtay ay ka mid yihiin Faarax Yuusuf Sheekh oo Niboy laga qabtay iyo Deeqow Maxamuud Khaliif Adoone oo asna Niboy laga qabtay iyo Cabdilaahi Murshid Iimaan oo laga qabtay isaga laga qabtay gaarigii militariga oo qabtana nambarkiisu waan haastaa waxaan u gudbinayaa dowladda sare aan u gudbinayaa maxaana ka codsanayaa sidii lii sheegay nimankan dembi ay galeen ma laha tuhun baa la tuhmihaya haddana ha la tuhmee nasiib darro saddexdii wiil oo maalintood ku dhimatay ee Niboy ayay la dhasheen marka waa xanuun weyn dadkii dadkood uu dhintay in haddana la qabto waxaan leeyahay haddii militariga sidii loo sheegay nambarkan gaariga waa kii military waxaan leeyahay hadday tuhmaayeen ha la baaro haddii wax lagu helo nimanka maxkamad ha la keeno haddii kale ehna si degdege ha loo daayo arrintaaseeto meel alla meesha aan gaarsiin karno waan gaarsiineynaa wasalaamu calaykum idinkana faatixad nagu soo kaba.